kulanti habboon saaxiibayaalid ilkiinba halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilalkii ka qaaday mas'uuliyiin ay filaa Soomaaliya ku soo eedaysay inay lid ku yihiin ololaha doorasho ee madaxweyne Farmajo Dowladda waddanka Belgiumka oo loo diray warqad la xiriirta in ay golaha midowga Yurub horgeeyso qadiyada intrafraadinta ee Soomaaliland waa kuma labada murashax ee ay kala wataan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland una tartamaya doorashooyinka dalka ee 2021 madaxtooyada Soomaaliya oo ku amartay madaxweynaha galmudug inuu isku shaandheyn ku sameeyo golihiisa wasiirada maxay tahay ujeedka wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan iyo khilaaf cusub oo ka dhex qarxay hoggaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo Barasaabka magaalada Garissa qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan hadii Rabbiga weynay noo ogolaadee diyaar garowga saaxiibayaal Isku soo noqon haboon markala saaxiibayaal halkani waa Garaad TV xasuusna hadii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada vid iyo ugan hadii aynu ku horeyno saaxiibayaal Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilka qaadis ku sameeyay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadiisa oo filaa Soomaaliya ay ku soo eedaysay inay lid ku yihiin ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana uu magacaabay mas'uuliyiin cusub oo lagu bedelay kuwii xilalka laga qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana dekreto uu soo saaray ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska kuwaasi oo laga xayuubiyay mas'uuliyiintii horay u haysay xilalkooda Ra'iisul Wasaaraha ayaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha u magacaabay mudane Siciid Cabdullaahi Calasow halka uu warfaafintana u magacaabay mudane Maxamed Xayir Ducaale sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha wareegta uu soo saaray Roble ayaa Xayir loogu magacaabay xilkaasi isagoo lagu bedelay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen ayay ku soo eedaysay filaa Soomaaliya inuu wax ka bedelay habdhaqankii warbaahinta qaranka isla markaana laga sii deynayo warar u muuqda inay baambuuninayaan garabyada mucaaridka taasi oo mar hore lagu amray inuu xilka qaadis ku sameeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube laakiinse waxaa xilligaasi diiday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble balse madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa mar kale kula laabtay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dalabkani la xiriira in xilka qaadis lagu sameeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo wixii ka dambeeyay heshiiskii 27-kii bishii May ka dhacay magaalada Muqdisho warbaahinta qaranka u bedelay meel ka janjeersatay madaxweyne Farmaajo ugu dambeyntii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilligani hoggaanka u haya hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ayaa lagu qanciyay inuu xilka qaadis ku sameeyo xubnahaasi ka tirsanaa xukuumadiisa ee ay dhaliilaha xooggan u soo jeedisay filaa Soomaaliya markii uu tixgeliyey soo jeedinta wasiirka Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta u magacaabay mudane Siciid Cabdullaahi Calasow ayaa lagu yiri warkani uu baahiyay afayeenka xukuumadda Roble sidoo kale wareegta uu soo saaray Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ugu magacaabay mudane Maxamed Xayir Ducaale sida lagu sheegay isla warkani xafiiska laga baahiyay xogta la xiriirta khilaafka filaa Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta horey ayaynu halkani kaga baahinay kadib markii aynu ka soo xiganay xubna ka tirsan filaa Soomaaliya laakiinse imika ayuu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble si rasmi ah ugu dhawaaqay iyadoo lagu soo lifaaqay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Xayir ayaa horey u soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga waxaana loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee warfaafinta kadib cadaadis ka yimid dhanka madaxtooyada gaar ahaan xafiiska madaxweynaha sida aynu ku helnay xogtaasi xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa aad u dhibsaday hanaanka tafaftirka
ee ay qaadatay warbaahinta qaranka tan iyo markii mas'uuliyadda amaanka iyo doorashada uu la wareegay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble taasi oo la soo saarayay sawirada mucaaridka ka soo horjeeda dowladda nidaamkani dhexdhexaadnimada ah ee warbaahinta qaranka ayaa la sheegay in xafiiska madaxweynuhu uu arkay mid caqabad ku noqon kara ololihiisa doorashada maadaama doorashada soo socota kaalin muhiima ay ka ciyaari doonto warbaahinta qaranka soomaaliyeed xogta ay heshay warbaahintu ayaa intaasi ku daraysa in qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay wasaaradda warfaafinta uu intaasi ka ballaaran yahay waxaana socda qorshe agaasimaha cusub xilka uu uga qaadi doono agaasima waaxeedyada tv ga raadiyaha iyo wakaaladda wararka ee soona arrintani ayaa waayadana aad isha loogu wada hayay maadaama isbeddel badan oo dhanka tafaftirka laga dareemay warbaahinta qaranka oo si siman u qaadanaysay wararka murashaxiinta mucaaridka iyo kuwa dowladda taasi oo noqotay mid ay ku farxeen midowga murashaxiinta mucaaridka islamarkaana ay dareemayeen inay ka timid dhinaca ra'iisul wasaare roble laakiinse madaxtooyada ayaa si weyn uga soo horjeeday arrinkaasi madaxtooyadu inta aanay arrinkani u gudbin xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay u gudbisay wasiirka wasaaradda warfaafinta cismaan abuukar dube kaasi uu la sheegay in xitaa isaga qudhiisa uu ka janjeersaday dhinaca fila soomaaliya wixii ka dambeeyey markii roble uu la wareegay hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda wasiirka wasaaradda warfaafinta dube oo looga bartay hadallada xanafta leh ee warbaahinta uu marsiiyo mucaaridka ayaa gabaabis geliyey wixii ka dambeeyey markii baarlamaanku ay ka laabteen go'aankii loogu yeeray sharciga doorashooyinka islamarkaana la burburiyey muddadii labada sano ahayd ee loo kordhiyey madaxweyne farmaajo isbeddelkani cusub ee lagu sameeyey wasaaradda warfaafinta iyo hoggaanka warbaahinta qaranka ayaa la filayaa inuu sidoodii hore ku soo celiyo taasi oo ahayd in laga dhowro wararka mucaaridka islamarkaana lagu baambooniyo wararka mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo keliya waa hagaag saaxiibayaal wararka muuqaal baahiyaha garaad tv ayaa daawanaysaan qoraa caanaha u dhashay waddanka biljamka ayaa warqadu u diray boqorka guud ee dowladda biljamka kaga dalbaday in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi lagu amro inuu horgeeyo baarlamaanka midowda yurub qadiyadda gooni isku taaga ee somaliland deerkin lenarasti oo ah qoraa u dhashay dalka biljamka ayaa warqadani si toosa ugu diray boqorka guud ee dowladda waddanka biljamka lenarasti ayaa warqadda u qoray boqorka biljamka waxa uu ku weydiistay inuu ka hadlo aqoonsiga somaliland islamarkaana uu wasiirka arrimaha dibadda ee biljamka ka dalbado in arrinta somaliland la horgeeyo golaha midowda yurub si ay u faaqidaan islamarkaana ay ugu sameeyaan taxliilin ku aadan in somaliland ay buuxisay shuruudaha waddan lagu aqoonsan karayo warbaahinta biljamka ayaa soo qaadatay qoraalkani uu qoraa gacaanka ahi u diray boqorka dalka biljamka islamarkaana uu kaga dalbaday in la farageliyo arrinta somaliland oo muddo soddon sano ah raadinaysa cintiraaf caalamiya kadib markii ay sheegtay inay ka gooday waddanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya qoraaga ayaa warqadani uu u diray boqorka biljamka waxa uu si faahfaahsan uga hadlay sida ay somaliland u buuxisay dhammaanba shuruudaha dunida waddan loogu aqoonsan karo mid madax bannaan isagoo xitaa tusaale u soo qaatay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkani ka dhacay deegaanada somaliland qoraalka loo gudbiyey boqorka biljamka waxaa sidoo kale lagu baahiyey bogga twinterka ee looga ololeeyo qadiyadda cintiraaf raadinta ee somaliland qoraalkan ay baahisay warbaahinta waddanka biljamka ee dhaca qaaradda yurub ayaa lagu sheegay linarasti waxa uu warqad u diray boqorka biljamka waxaana uu kaga codsaday in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee biljamka uu kala hadlo cintiraaf raadinta somaliland islamarkaana arrintani la horgeeyo golaha midowda yurub si ay markaasi falanqayn iyo dood ugu sameeyaan warbaahintu ma caddaynin in boqorka guud ee biljamka uu ka falceliyo warqaddani uga timid qoraaga caanka ah ee la xidhiidhay bal inuu eego xaaladda somaliland
oo muddo 30 sano ah ku taamaysay intiraaf ama madax banaani loo aqoonsado wadan gooniya Soomaaliland waxa toddobaadkan ka dhacay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyagoo ku soo dhamaaday qaab nabdoon gabagabadiina lagu dhawaaqay natiijada waxaana doorashadaasi dul meermeereeyay qubara caalamiga ah oo ka socotay dalalka dunida way ku jireen midowga Yurub kuwaas oo indhaynaya xaaladda doorashada dimuqraadiga ku dhisan ee qof iyo codka isla markaana ka dhacaysay deegaanada Soomaaliland qubarada caalamiga ah ee joogay Soomaaliland doorashadana dul meermeereeyay waxa ay bogaadiyeen habsami u socodka doorashada iyagoo amaanay qaabka ay guddiga doorashada iyo ciidamada amaanka uga wada shaqeeyeen sidii wax walba ay u hagaagi lahaayeen inkastoo Soomaaliland intii ay sheeganeysay inay ka gooday Soomaaliya ay deegaanadeeda ka dhigtay kuwa nabdoon isla markaana hirgelisay doorashooyin qof iyo cod haddana waxaa la tilmaamay inay wali diidan tahay in shacabka laga qaado afti markaasi dhexdhexaada oo lagu weydiinayo bal inay doonayaan inay ka go'aan jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo in ay dib ula midoobaan waa hagaag saaxiibayaal shabakadda wararka ee Garaad TV ayaad wali inaga dheehanaysaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland oo xilligan si weyn ugala dagaalamaya madaxweyne Farmajo inuu ku soo laabto madaxtooyada 4 sano ee soo socota ayaa kala taageeraya laba kamida murashaxiinta u tartamaysa doorashooyinka waddanka ee 2021 kana soo jeeda garabyada mucaaradka Dani iyo Axmed Madobe ayaa ku guul dareystay inay isku mowqif ka noqdaan ama ay hal murashax ka taageeraan doorashooyinka lagu heshiiyay inay ka qabsoomaan waddanka 60 cishe ee soo socota Madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa u safray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya isagoo ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee Kenya ay ku leedahay gudaha Soomaaliya xogaha la helay ayaa sheegaya inuu halkaasii kula kulmi doono musharaxiinta kala ah Xasan Cali Qeyre Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu si weyn u taageersan yahay murashaxnimadooda doorashooyinka 2021 madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa la filayaa inuu isna tago halkaasii iyadoo wararka la helay ay sheegayaan in labada murashax ay kala wataan Axmed Madobe oo wata Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo Saciid Dani oo u ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ahaa madaxweynihii xilka ku wareejiyay madaxweyne Farmaajo isla markaana ay isku xisbiyihiin Saciid Cabdullaahi Dani ila ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa u sheegay warbaahinta in labada madaxweyne ay isku khilaafeen mowqifkooda ku aadan inay taageeraan hal murashax oo ka soo jeeda dhinacyada mucaaradka si ay awooddooda iskugu biiriyaan isla markaana ay ugu soo saaraan doorashooyinka 2021 madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa u arka Xasan Cali Qeyre shaqsi ay isfahmi karayaan kuna sii hayn kara kursiga ugu sarreeya maamulka Jubaland halka Danina ayba saaxiibba dhow oo isku xisbiya ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana aysan ka suurtoobin inuu taageero qof kale doorashooyinka soo aadan hase yeeshee labada hoggaamiye ee Jubaland iyo Puntland waxaa ka go'an inay kursiga kala dagaalamaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana ay waqti ku bixiyaan sidii uusan u soo laaban lahayn 4 sano ee soo aadan maadaama uu yahay murashax mar kale u tartamaya doorashooyinka 2021 waa tahay iminkana haddii aynu eegno gobolka ay Soomaalidu leedahay ee dalka Kenya ee waqooyi bari maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalla kulul hawada isku marinayay aadan barre ducaale oo ah xildhibaanka laga soo doorto bartamaha magaalada Garissa ee gobolka waqooyi bari Kenya isla markaana horey u ahaa hoggaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyo sidoo kale bara saabka magaalada Garissa Cali Buuno Qorone dooda labadani hoggaamiye ayaa bilaabantay laba asbuuc ka hor markii wakiilada baarlamaanka hoose ee Garissa ay soo bandhigeen mooshin xilka looga qaadayo afayeenka baarlamaanka hoose ee Garissa Ibrahim Abbas wakiilada baarlamaanka ayaa ku eedeeyay Ibrahim Abbas inuu ku tagrifalay awoodiisa iyo inuu ku fashilmay hoggaaminta baarlamaanka maalmo uu ka dib wakiilada baarlamaanka ayaa ka laabtay mooshinkaasi markii waan waan ay sameeyeen odayaasha Garissa
ay nabad dhex dhigeen afayeenka iyo wakiilada hase yeeshee bara saabka Gaarisa Cali Buuno Qorone ayaa sheegay in mooshinka xilka looga qaadayo afayeenka baarlamaanka ay ka dambeeyaan siyaasiin reer Gaarisa ah oo ku sugan magaalada Nairobi Cali Buuno Qorone ayaa sheegay in labadani bari ay soo siyaaday arrimaha baarlamaanka ka socday ee ah mooshinka xilka looga qaadayo afayeenka baarlamaanka isagoo ku eedeeyay inay dabada ka riixayaan siyaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi. Barasaabko hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in siyaasiyiinta arrintani ka dambeysa ay doonayaan inay shacabka kala qaybiyaan. Cali Qorone ayaana sheegay in dowladda Gaarisa loo wada siman yahay oo si wada jira dadka ay u soo doorteen qabaa'il walbana uu ka dhex muuqdo. Waxaana uu cambaareeyay siyaasiyiinta iyo madaxda uu sheegay inay mooshinkaasi ka dambeeyaan isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay guddoomiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka Kenya lagana soo doortay magaalada Gaarisa Aada Barre Ducaale. Isagoo hadlaya ayuu tilmaamay in afar nin oo siyaasiyiina ay fidnadan ka dambeeyaan waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale oo laga soo doorto bartamaha Gaarisa sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay Nadiif Jaamac bara saabkii hore ee Gaarisa intii u dhaxeysay sanadkii 2013 ilaa 2017 iyo Dr. Kaahiye Ducaale xildhibaanka laga soo doorto degmada Dhadhaab iyo Deeqow Barro oo haatan u tartamaya kursiga bara saabka Gaarisa sida uu sheegay bara saabka magaaladaasi. Dhanka kalena Aadan Barre Ducaale oo eedeymahaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in wax gacana uusan ku lahayn arrintaasi waxbana aysan ka jirin. Ducaale ayaana sheegay in isaga iyo bara saabka Gaarisa xifaaltanka ka dhexeeya uu yahay oo kaliya in Cali Buuno Qorone uu ka soo baxo ballamihii uu ka qaaday Gaarisa ee shacabka ugu adeegayay. Aadan Barre Ducaale oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yiri waxa inaga dhexeeya inaga iyo bara saabka Gaarisa waa adeega shacabka magaaladaasi laakiin ma jiraan waxyaabo kale ama dana siyaasadeed oo aynu isku haysano. Hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in adeegyada aasaasiga ah ee magaalada Gaarisa ka maqan yihiin taasna aysan macquul ahayn waxaana uu sheegay in bilowgii uu qaaday ballamo fara badan oo ku aadan inuu dib u soo celinayo bilicda iyo waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah isla markaana ilaaliya imika aan laga haynin ballamihii uu horay u galay bara saabka magaalada Gaarisa. Hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha galmudug ku amartay inuu isku shaandheyn degdeg ku sameeyo golihiisa wasiirada maadaama ay galmudug ka mid tahay meelaha lagu soo dooranayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya dhawaana la gudagalayo. Xogaha la helay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmajo uu la xiriiray madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isla markaana uu ka dalbaday in xubnaha mucaaridka laga ilaaliyo sidoo kalena wasiir gacansaar la leh madaxweyne Farmajo laga dhigo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee galmudug maadaama wasaaraddaasi ay si gaar ah ugu shaqo leedahay arrimaha doorashooyinka. Kulankani qadka taleefanka ku dhex maray madaxweyne Farmajo iyo madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah saaxiibo dhow oo dhinaca siyaasadda ah ayaa la sheegay in deerada lagu saaray sidii mucaaridka looga ilaalin lahaa doorashooyinka baarlamaanka ee ka dhacaya deegaanada maamulka galmudug kadib heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray 27-kii May. Booskii ugu dambeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha galmudug waayeel ayaa waxa u taagan siyaasiyiinta kala ah Barre Cali Dhuux, Jeneraal Sulub, Cabdiladiif Cabdullaahi Warsame, Axmed Taajir, Injineer Karar Shugri Dhoome iyo Cabdiqani Sheekh Cali Diini, balse la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wato nin saaxiib la oo lagu magacaabo Jeneraal Cabdi Ashkir. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si gaar ah ugala dardaarmay madaxweynaha maamulka galmudug in wasaaradda arrimaha gudaha ee galmudug iyo dib u heshiisiinta laga ilaaliyo shaqsi u janjeera dhinacyada mucaaridka maadaama wasiirkaasi uu lafdhabar u noqon doono xubnaha lagu soo xulayo baarlamaanka ee deegaanada maamulka galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhowaan xilka qaadis ku sameeyay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee galmudug Cabdi Waayeel, kaasi oo faraha la galay arrimo cabasho xoogan laga muujiyo oo la xiriira dhismaha golaha deegaanka ee Balanbale. Lama soo warin madaxweynaha maamulka galmudug uu qaatay soo jeedinta madaxweyne Farmaajo ee la xiriirta
in mucaaradka laga ilaaliyo isla markaana lagu afgaraaco isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan la rajaynayaa inay si rasmi ah uga bilowdaan deegaanada maamul goboleedyada, iyadoo maamulkiiba uu laba degmo ku soo dooranayo xildhibaanadaasi golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu danbeeyey Soomaalida ka gaan iyo ka gaan waa naga intaasi nabadgelyo.